من السماء فدسأله موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيب. بسم الله وكفى سلام الله عليكم صباح وناكسن ولا لي المال البو أجوكتان أرور يسو بان ضدبا هبين كجرة الدنيا ضدبا مالين كجرة قفبا مال والبو قفبا ماشا وجوغو يحلق يؤتحي سلامة إسلام كأيان إذن كو سلام ني مقالة مقدشة شركي حليتو لك السعودي وأنوذ أغين gebi ahaanba waa uu burburay bataatanba waa lagu kala tagay shirkaas xaaladda dalka waxay u guurtay xaalado murugaysan hadda aan idinla hadlayo maxamed xuseen rooble ra-iisul wasaaraha dalka markii ugu dambeysay markii loo geeyey maxamed cabdullaahi farmaajo shir ay wada galeen markii ugu dambeysay haddana wuxuu soo dhejiyey aniga 30 million wata haddii wasaaradda amniga laga qaaday hala iigu dhiibo wasiirka duulista hawada wasaaradda duulista hawada hala iigu dhiibo meel aan uga noqonayo malahan sidaasuu isla soo taagay iyadoo markii horena laga dhameeyey in uu ka fuqo isla markaasna sidaas heshiis lagu galo markaasaa lagu saaxiibadii baa ku xanaaqay u kala dab qaadayay isaga iyo farmaajo waxay ku yidhaahdeen adigu ballan ma lihid miyaa waa jaaniskaagii ugu dambeeyey haddii haddana aada soo laba kaclaysay oo ballantii hadaayay farmaajo intaynan u imaan aan ku ballannay weli aad ku dhegan tahay waxay dhaheen adiya maama markaasuu weliba ku sii daray taliya goobe waa sida aan u magacaabay waa in nisa uu ka howlgalaa ma arkayse macnihii ninkan 30 million watana haddii duulista hawada loo diiday wasaaradda amniga waa inuu ka howlgalaa xisaabaadkiisuu la soo baxay kadibna waxaa lagu yidhi mursal madax xanuun enaf is enaf uu yidhi marka mar dambana roblow gartaada ma geli doono
managalaayay sidaas aan isku dhaafno habeenno badan baa hurdala aan igu riday natiijadeedana hadda waxay ku soo ururtay inaadan ballan lahayn marka anigu waa idinka taguyay mursal wuu ka soo dhaqaaqay rooblo meesha fadhiya guriga farmaajo qoorqoorna wuxuu yidhi si la mid a sida mursal uu yidhi saaxiib waxba kaama soo socdaan uu yidhi cir iyo dhul waxaa soo dumin kartid soo dumi meesha aad u socotaa waa fahmi karnaa isku soo wada duub rooble dadkii dhexdhexaadinta waday isagoo bartii fadhiyay ka soo tageen waa lagu soo kala dhaqaaqay isagana markii ugu dambeysay uu iska soo baxay sidiiyaa lagu kala hoyday shir dambe loo ballamay iyo wadahadal dambe oo la sugaayana ma jiro kulan deg degaa dhacay rooble markii shirka uu burburay kulankaasi faadi yaasiin wixii taliyaal la arkaayey waa uu la kulmay wuxuu ku yidhi iyo farmaajo dalkan xaalad buu galay buu yidhi adinku ciidanow siyaasad bannaankaa ka joogtaan bannaankana ka jooga dalka dagaaluu geli karaa cid walbo amniga wax u dhimaysa waxaad ka amar qaadanaysaan sida uu yidhi faadi yaasiin madaxweynaha oo ah taliyaha guud ee ciidamada waa in gaar ahaan oktoobar 2-keeda inta laga gaarayo dalkan cid walba oo nuxsata waa in gacan bira ah ku qabataan uu yidhi hadda maanta waxaanu joognaa buu yidhi sida uu warka u dhigay badbaadada qaranka wax aad la haraysaan haba yaraateena ma jiro wixii isnuuxiya waa u dhammaynaysaan uu yidhi qofkuu doonaba qof kale oo war aa ka qaadanaysaan haba yaraatee ma jiro madaxweynaha amarkuu idin siiyaad ku dhaqaaqaysaan intaas waa fahamtay baan u malaynayaa ciidamadiina waxay yidhaahdeen waa nagu ogtihiin waad nagu ogtihiin qoorqoorna gar dambe oo aan geli doono rooble rooblow aad leedahay ma jirto maxamed mursalna wuxuu yidhi ani adiga dhexdhexaadin dambe iskuma arki doonno laakiin sharcigaan isku arki doonnaa hadda kadib meel kaleoo aan isku arki doonno rooblow haba yaraatee ma jiro marka shirkii waa uu burburay dagaal ayuu u socday ra-iisul wasaaraha awalba laakiin tabartaa meesha dhigtay awalba isagoo awal dagaal uu rabay laakiin wuu dagaalami kari waayey wuu tijaabiyey markii banaadir way u shaqayn weyday marna kama tanaasulin dagaal qodobkaasi in la fahmaa aada u wanaagsan waxaana cad baddaasi in duulaanka uu yahay saacadihii ugu dambeeyey life waxaan idinkugu sheegay kenya in ay qorshaysay duqaynta gedo iyo jubbooyinka mailand kismaayo in dad lagu layn doono sida qorshaha la dejiyey meel walba si intensive ah oo macnihii isdaba joog ah in soomaaliya dhibaatooyin kala duwan looga samayn doono ilaa iyo 2-ka oktoobar intensive waay xaaladda saasaan idiin sheegnay tanna waxay qayb ka tahay baddaasi marka rooble heshiiska wuxuu u diidan yahay 2-ka oktoobar intaan la gaarin in qashqashaad uu sameeyo si badda kiiskeeda dib loogu dhigo fawdo arrinkaasna waxaa ugu weyn ingiriiska oo markii ugu dambeysay intay farmaajo la kulantay safiiradda ay ku tiri waxaan doonaynaa in doorashada dhaqaale aan ku kabno haddana aan rabo ra-iisul wasaaraha inaan la kulmo
sidii daraad ay kula kulantay. Haddee waan idiin sheegnay annagu xuma hayne gudaha wixii mudaaraad ah iyo baloomika aad samayn kartaan sameeya ayaa lagu dhahay Roblan idiin sheegnay annaga haddaan SMC na. Marka Roble waxaan kaletoon ku darnay heshiiska uu doonayo danta u run sheegtay. Heshiiskaas wuxuu rabaa in uu seexseexdo awooddiisa loo soo celiyo. Marka awooddiisa loo soo celiyo uu isku qataaro tiimka saaxiibadiisii, anigu sidaasaan idiin sheegnay. Sidiina kolley way soo baxday, waayo isla xalayo heshiis galay wuu ka baxay. Heshiisuu galay wuu ka baxay. Markii ugu dambeysana isla qodobkii laga nahiyey oo heshiiska la dhameeyey ayuu gadaal markii la rabo in la gebagabeeyo uu la soo baxay. Waxaan kuu sheegay haddana xalay, Roble haddii la heshiiyo xitaa ma dhici kartaan idiin sheegnay. Awoodda sida ay tahay in loogu soo celiyo, isagu wuxuu u ordayay awoodda in loo soo celiyo Soomaal. Awooddaasi iyadoo haafa amniga aan ku jirin bay u soo celin doonaan aan ku dhahay haddii awood loo soo celiyana. Sababtay tahay ninkan mar walba wuxuu dhahayay awooddayda ii soo celiya, shaqadayda hala ii soo celiya, awooddayda ii soo celiya, shaqadayda hala ii soo celiya. Marka awooddayda hala ii soo celiya, shaqadayda hala ii soo celiya, iyo xaaladda lagu jiro iyo badda xukunkeeda iyo xaalka dalka sida uu yahay, nimankaa markay isku dhufteen waxay dhaheen ninkan awooddiisi marka loo soo celiyo markaasuu rabaa wax inuu qaso. Marka ra-iisul wasaarihii aanahay, marka kolley sida wanaagsan Ilaahay baa garanaya, rabbiga isagaa maamulka iska leh. Laakiin dadka Soomaalida ah gaar ahaan Muqdisho waxaan u sheegayaa waxaa dhici karaysaa xaalad degdega in lasoo rogo. Waxaa afka Ingiriiska lagu yidhaahdo martial law, dalka in xaalad degdega la geliyo ayaa dhici karaysa. Haddaba habeenkii COVID-19 a lasoo rogay bandowgiisi, waxaana sii dhici karta dagaal inuu ka dhaco magaalada Muqdisho sida uu rabo ra-iisul wasaaraha iyo saaxiibadiisi ay doonayaan, oo waddada keliya u furan ay tahay in ay dagaalamaan oo dagaalkaasi iyo fawdada ay wax ku helaan, taasoona dhaqaalaha ay ku heli macnii taasoona waddada keliya ay dhaqaale ku heli karaan ama hadday xukun gaari karaanna macnii ay tahay. Maxaa yeelay dhanka sharciga waad u jeeddaan oo uu kasoo xirmay Roble, lacagihii Dubai kaga xadhibnaa siyaasiyiinta mucaaradka ahna oo Muqdisho qaab loo soo geliyo la waayey, isaga ayaa koontadiisa lagu soo qoray, way soo gaareen Roble. Hadda saacadihii ugu dambeeyey yacnii ragga mucaaradka lacago waxaa jira Dubay kaga xanibnaa qaab loo soo gaarsiiyo la waayey, isaga koontadiisa ayaa lagu soo qoray. Emailkiina waad aragteen diyaaradda loo diray markii Turkish Airland Fadyasin uuna kirtay xalaytoone, aniga waan la hadluu yiri emailkana waxaa diray 30 jir in diyaaraddaasi aysan kasoo degin xamar ay waddo nin wanted ah oo calaamad guduudan saaran Fadyasin, weliba saasaa ku qoran. Haddii diyaaraddu iska dhigatirtana diyaaradda ciqaab ay la kulmi doonto. Marka isku soo wada duub, xamar dagaal inuu ka dhici karaa macquula horena waa u sheegaan. Roble uu dagaalamaya haduu kari karo, waa uu dagaalamaya haduu awoodo. Ma heli karaa ciidamo dowladda ah, waddada keliya ciidamo uu ku heli karo waa inuu qabiil qabiil wax u raadiyo. Taasna ani aragtidaydii hadda la joogo u malayn maayo in 100% ay u shaqayn karto, ciidamadana degdeg uu u burburin karo. Marka sidaasi awgeed dalka wuxuu gelayaa xaalad degdeg ah, dagaalkana saacad walba waa la filan karaa. Laakiin ummadda dagaal Ilaahay ma geliyo. Dhibaato ugu filan faraqay ku haystaan sicir barar baa jira, lacag ma jirto,
ma arkaysay macnihii nolosha way culus tahay, qofkii maanta dhaawacmaana dawadiisaaba aan la heli karin. Marka insha allahu tacaala hawsha sidaasay ku soo dhammaatay, ciidamadan heeginkii ugu dambeeyaa la geliyey. Marka daarahaasi inay burburaan roble qadaraaska uu soo qaatay waa sidaasi. Haddii xabadi ay dhacdana waxaan u malaynayaa qof ay u roon tahay inaanay jirin oo isaga nafsadiisi ay dhihi karto hooyo aabe xabadda nafsadeeda. Marka dadka Muqdisho waxaan u sheegayaa saacad walba dagaal uu dhici karaa digtoonaada. Waana idin salaamaynaa, shirkiina waa uu burburay, arooriyo suuban, subax wanaagsan, rajo isku soo noqod ah dambana ma jiro. camalkana ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii eebi uu arkayaa, sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababta takaabada la fuuli doona mid adag waay. walaalayaal, muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, waxay ku dhammaatay salaan iyo kala tagaay. saacaddu markay ahayd 2:00 habeennimo, adiga 3:00 Soomaaliya markay ku dhaweyd ayaa la kala dureeray. idama lee firdowsa.